Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha ee xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garoowe ee maamulka Puntland ayaa sheegay in arrimo badan ay ka wada hadli doonaan Puntland iyo dowladda Federaalka, sidoo kalena xeerka shaqaalaha raidka iyadoo laga duuli doono midkii horey loo qoray arrimo badan ay wax iskala garan doonaan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyaheenna Ayuub Cabdiqaadir Cali. Wafdigana hoggaaminaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee soomaaliya Saalax Axmed oo ka soo kicitimay magaalada muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha ee garoowe ku soo dhaweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada puntland maamulka gobolka nugaal iyo mas-uuliyiin kale. cabdiraxmaan shiikhada waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha puntland ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarkan ay ku yimaadeen caasimadda puntland wafdigan ka kala socda maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya. Insha allahu bidnillahi kariimna beri u shirkaynay si ofishaaliya inuu ku furmi doono iyo hawshii ay wafdigu u yimaadeen oo ahayd aanu isla eegi lahayn arrimaha horumarinta shuruucda iyo shaqaalaha soomaaliyeed. Waan halkan rabno insha allahu inaan consultation uga yeelan doono ama arrin wada tashi ah. Dhabti farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad wafdi sidaan u ballaaran oo heerarka kala duwan ah inay halkan noogu yimaadaan. Markii horeysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay hogaaminayso iyo wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay weheliso wasaaradda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Jubbaland, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in maamulada dalka Soomaaliya ay ka wada xaajoodaan sharciga shaqaalaha rayidka ah, kaasi oo dubdhexaad u ah dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya. Marka anigoo ku hadlaya afka wasiirada kala duwan ee ka kala socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah maamulada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan si buuxa idinku mahadceliyo dhammaantiin reer Garoowe iyo guud ahaan reer Puntland. Waxaanu daba soconnaa sunnaha ay dowladdu ku shaqayso oo ah in mar walba marka siyaasad ama sharci la fulinayo lala tashado maamul goboleedyada. Marka annagoo isle war Puntland baa dowlad xagga maamul goboleedyada guuneh, bal halkaana taga wasiiradii shaqadoo dhammaantood ila wada socdaan halkanaanu nimi, waxaanu geli doonaa wada tashi lagaga hadlayo sharciga shaqaalaha rayidka ah oo ah sharci udub dhexaad u ah hanaanka dowladnimada iyo dibu soo kabashada dowladnimada. Mahadnaq ballaaran ka bacdi, waxaan rajaynaynaa in si buuxda oo mugleh aynu dhammaantiin uga qayb galno wada tashiga berri dhici doona oo aynu isku xog wareysanno. Ayuub Cabdikariin Cali, Soomaali Cable TV, Garoowe.